مدشن قد شرفك اه اي لغو ماموسي ماريها عصوبية تلفيشة كاقران كتموريه ده سومالي لان واحي كاقب سنته هوتيل جولدن اي عاسمة ده هرقيسا واحانا كسو قيب قلي مدح ده واحا هاي وسارة ده ورفافين تا هالوذنين تلفيشة كاقران كاقيبك كميدا ايه سياسيين عبدالله جامع اسمان قيل جير وسيركي هوري وسارة ده كالوميسيا ايه حسين او جامع جبريل حقر تفتيرها قودة تلفيشة كاقران كا ايا مدشا كتشي ديها دليس كوكرا مهنق ايه دردارن إني ذيك يسوى أنت هجمع ماسك قبضتان هل كي نمر بلدو إني وتي في قرن كي نقارو ينعي مك قارسين إنسان جيد دير بين صومر هاي رك بدر وا صومر هن لكن كل بقول يودم بيك اللوديو أي جوش ولا ترى عادي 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 من يكون مهما غيا وسير كم رواد بام مهما غيا خبر ما حن خلاص دارمية ورتد قف وين لو ما در دار ما واخ غرا لكن waxaan ku xojinaya raga iyo raga kale halkan inaga maqan yahay hawankaba ee wasaaradda warfaafinta ay noo qaaliga ee mas'uuliyadeen saaran marka wada duco ilaahay ku garab galo marka badina ka dambaysaa adiguna ka horeeya shaqaduna mar walba ragaagi ba ku hareer fadhiya waxaan filayaa inaad ka hawl yaraan doonto ee ay ka hawl ka ay ku dhib yaraan doonto shaqadani ay sidii ragii cusbaa ee ragaani garanayo iman jiray ee shaqaalay garanay soo dhex gali jiray matii adigu shaqadaadii u baad ashalay nala joogtaa maanta nala joogtaa ilaa waxaan ka bareynaa inuu ilaahay nagu wada kulmiyo xilkaas adigana waxaan ku bala qaadaynaa inaan kuula shaqeyno Dr. Suleyman Ciise Axmed Xagle Toosiye wasiirka caafimaadka Soomaaliland ayaa la dardaarmay maareeyaha cusub ee telefishanka qaranka Soomaaliland Khadir Maxamed Akule saaxiibkay Khadir Maxamed Akule ugu hambalyeeyay xilkan qaaliga ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamed Siraayo oo idmaday ilaa inuu xilka bariyo in uu xilka u fududeeyo kuna astro runtii waxaan u maamulayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo aad iyo aad iyo aad u dhiirigeliyay dhalinyarada xilal aad u badan oo muhiim ahna u dhiibay dhalinyarada Soomaaliland runtii waa arrin aad iyo aad muhiim ah waa arrin tusaysa madaxweynaha uga go'an tahay inuu koriyo dhalinyarada inuu diyaariyo dhalinyaradii berrito hanan lahayd dalka waxaan maleynayaa dowladda Soomaaliland ka jiray waa dowladda xilalka ugu badan ay ka qabteen dhalinyarada marka madaxweynuhu ammaan iyo mahadnaqa buu arrintaa ku leeyahay Khadar waa nin u qalma positionka loo magacaabay warkii ugu horreysay nin qolqoljooga loo magacaabo TV-ga qaranka wasaaradda ka tirsanaa wuxuu noqon doonaa Khadar haddii uu dadaalo idinla aad la dadaashaan kii horreeyey kuwa badan uu ka xigi doonaan insha allah haddiise aada xilka weyne laydi saaray ka soo bixi weydaan qoladiina qurbajoogt qoladeedii qurbajoogt oo isigu naagaa taaganna kii u dambeeyana uu noqonayaa marka waxaad saaray aad la dadaashaan muujisaan runtii dadka gacanta ku haya wasaaradda boqolkiiba boqol waa dadkii qolqojoogta ahaa oo khabiiriina waxaan aaminsanahay in isbeddel weyn ka dhici doono TV-ga qaranka mar labaadna waxaan ilaahay uga baryayaa saaxiibka Khadar inuu u fududeeyo xilkaas idinkuna aad si buuxda anoo huba qof London la idinka keenay iyo qof idinka laydinka soo dhex qabtay inaydan iska sii la shaqeynin haddana waxaan idinku boorinayaa un oo iga xasuusinay inaad aad ula shaqeysaan Khadar waa adigana waxaan ku leeyahay waxay soomaali taraaxiniyi kuwa kugu jira maayo waa kuwa ku barbar taagan raggaaga kasbo oo wado xilku waa meerto shaqsiga ugu wanaagsan ama leadershipnimada ugu wacni waa ta keenta qofku intuu xilka hayo
isagoo og inuu aanu berri tahaynayn isagoo og inuu berri ka tegayo waa ninka ku fikiraa intaad maanta joogto shaqadana wanaaji mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha kula joogana la saaxiiboo kasbo oo berri tayaan lagu oranin ilaah baa naga kaxeeyey ee lagu yidhaahdo ay ka xumaadaan mas-uuliyiintii shaqaalaha kula joogaa beddelka lagu beddelo khadar maxamed cakule maareeyaha cusub ee telefishinka qaranka jamhuuriyadda soomaaliland ayaa wasiirka caafimaadka uga mahadnaqay martiqaadka uu sameeyey isagoo ballan qaaday in waajibaadka qaran ee loo igmaday uu u gudan doono sida ugu hufan ee daacadnima ay ku jirto mas-uuliyadda iyo xilkaa oo aan u arko inaan arday yar ahay oo soo barbaaraya marka dhinac laga eegana shaqadii aan ku jiray uun yidhi tanaan kugu tijaabiyo aad baan ugu mahadcelinaya mas-uuliyaddaana ilaahayna waxaan weydiisanaya inagu asturo aniguna sidii shaqada kale mikrofoonkaana waxba qarankayga ugala hadhi jirin uunbaan rajaynaya tanna inaan ugala hadhin madaxweynaha kadib waxaan u mahadcelinayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka dr saleebaan oo runtii isagoo safar ku jira igu yidhi waxaan jeclahay inaan noqdo qofka ugu horeeya mas-uulka ugu horeeya number yo miyuu xadidin hadday boqol noqdaanna uu filayay hadday shan noqdaanna uu filayay sidaas imika raggii halkan ay ku wada fadhiyaan nin muxuu ahaayey xil waaxeed haya iyo nin xil waaxeed qaybeed farsamo haya iyo nin kaleoo muxuu ahaayey mas-uuliyad kale oo khabiirnimo ay saaran tahayba aniguna fariinta kelmad baan ku darsanayaayo tijaabada maanta 700 ee qof ee wasaaraddaa jooga unbaan qof ka ahay ilaahay kama dhigay hadday fashil yimaado ama wixii laynaga filayay hoosu dhaco oo laga waayo 700 waa fashil weyn haddii aynu duulno sida laynaga filayay ilaahay aynoo rumeeyey innagana qalbigeenna ku jirta ayuu meesha wax beddel samayno horumar qarankeenna u gaadhsiino tv-ga qaranka 700 waxay noqon doonaan wada wasiiro iyo mas-uuliye kala wada dallaca